مدن مدحوينة سلانتا أضوحة أو ديارة وطبيعة كتر سنحيدا كحوث رسالة مدن مدحوينة madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo xarunta wasaaradda gaashaandhiga kaga qayb galay munaasabada xuska sanad guurada 26-aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hambalyeeyay u diray dhammaan saraakiisha saraakiil xigeenada alifleyda dableyda iyo qoysaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya munaasabadan oo ay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku soo bandhigeen dowladus ay ku muujinayaan cududda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib u dhis ballaaran lagu sameeyay ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyay waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay xuska 12ka abriil taariikhda iyo mabaadiida uu aasaasan yahay ciidanka Soomaaliya geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay dadaaladii dawladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay dib u dhiska ciidanka joogteynta xuquuqdiisa iyo soo celinta hay'adda uu lahaa xoogga dalka Soomaaliya isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhammaan laga wada qayb qaato dadaalada dib u dhiska ciidanka iyo xoreynta dalka madaxweyne farmaajo ayaa ku bogaadiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaqiijinta amniga dalka difaaca xuduudaha dalka iyo howlgalada ka dhanka argagixisada caadeystay gumaadka shacabka Soomaaliya isagoo u duceeyay dhammaan haliyeeyada ciidanka xoogga dalka ee u shahiiday iyo kuwii u dhaawacmay difaaca dalka iyo ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliya munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane cali maxamed geedi guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya taliyaasha ciidamada xoogga dalka booliska nabad sugida iyo sirdoonka qaranka xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madax ka socotay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyay qabsoomidda munaasabadan aan u dabaaldegayno xuska sanduuradii 62-aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye odowaa runtii iyo saraakiisha sare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda u soo celiyeen waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda waxaan leeyahay hambalyo waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar taliyodowaa uu ka hadlay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa iyo marxaladii uu soo maray anuguse wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto taariikhda aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abriil 1960-kii uu hogaaminayay aasaasena uu ahaa allahu naxariistee jeneraal daa'uud cabdulle xirsi oo dhidibada u dhigay aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarreysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyay ay ahaayeen laba urur macnaheedu waxay ahayd 8 hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac oo badankoodii ka yimid booliis tababar dheeraad aanan haysan war college aan ka soo bixin waxaa intaas dheer qalab maysan haysan dhaqaalana iska daah laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sarreeya oo ka muhiimsan yuu haystay oo ahayd caqiide ama mabda ama core value wax la yiraahdo principle
أول يرى الوطنيات مركا حماسة الوطنيات دو أي سرسو قفكو وادمي سرين وحاقو هرسن إنو لقاقو وكلي مركا سنا اسمه سا أهيد وقتيا سنشيغي لابلوت يسلح بلوت كدب وحا نوعو تي دولدي الوهر الرئيسي او دولد نمدي خلصو وريكت استعمار كي انجريز كي يطليانيغا او ايادانا آساس واه ايوه هيد ودانياد آساس كاس ودانيادانا وحي كدح لين تضوية توانسارو او غوان مدونا ها او اروكي اسوائل اي امد صوماليات اي برين وحليا هدو ودانياد اي برين ان قبيل يا قبيالة دا لغتاقو energy gas ama xamaasadaas iyo noogu dhismatay dawladdi ciidankii noogu dhismay waxay keentay marka in la sameeysto mission wax la yiraahdo vision key de waa wadaniyadii oo ah in la ilaashado qaranimada madaxbanaanida umadeed in la ilaashado waxa lagu ilaashan karaa marka oo mabaadiidaas kamid ahaa midnimo مر لغته قبيل ومدى الصوماليات اي سوتي مادو اني يلتاي قرن قرن كاسنا ومدى ورن اي كده حيسو والغة سو قوري قبيل كي يقوقو كي وحلو قوري مدنمو